dowladda ruushka ayaa wacad ku martay inay cashar lama ilaabaana siin doonto gaashaanbuurta NATO haddii ay isku dayaan inay wax dhaqdhaqaaqa sameeyaan laba markab oo gaashaanbuurta NATO ay u direen waddanka Ukraine. Laba markab oo gaashaanbuurta NATO ay leedahay ayaa waxay gaareen dekedda la yiraahdo Odessa oo ka tirsan waddanka Ukraine si ay bal ula socdaan dhaqdhaqaaqa doorashooyinka waddankaasi isla markaana loo waabiyo cududda Ruushka oo inta badan caqabad ku ah waddanka Ukraine oo saaxiib la ah gaashaanbuurta NATO. Haddaba labada markab ee halkaa loo diray oo ay gaashaanbuurta NATO u dirtay ayaa waxaa iska leh waddamada Canada iyo Spain, waxaana la socdaa ciidamo aada u tababaran sida la sheegay, iyagoo qalabkooda oo dhan uu u dhammaystiran yahay. Labada markab ayaa heegan buuxa ku jira, iyagoo ka baqaya in Ruushku ay markaa ay ku sameeyaan gaaditaan. Hase ahaatee, saraakiisha waddanka Ruushka ayaa sheegay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa gaashaanbuurta NATO ka wado Ukraine, waxayna wacad ku mareen in haddii ay isku dayaan maraakiibtaas iyo weliba cid kasta oo ka socota NATO inay markaa xadgudub yar ku sameeyaan dhinaca waddanka Ruushka oo ay caqabad ku noqdaan danaha Ruushka in markaa Ruushku uu tallaabo qaadi doono. Arrintani ayaa weli waxaan ka hadlin dowladaha waaweyn ee ku jira NATO sida waddanka Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska iyo kuwo kale oo markaa iyagu aan wax jawaaba u bixinin dhinaca waddanka Ruushka. Muddadii ugu dambeysay waxaa soconayay dhaqdhaqaaqyo iyo daandaansi labada dhinac ah, inkastoo tanaasul badan la sheegay inuu dhinaca NATO ka yimaado marka ay Ruushka isqabtaan. Waxaa ka mid ah arrinta waddanka Suuriya iyo midda iminka ka taagan Venezuela oo Ruushka haddii uu ku dhago inta badan gaashaanbuurta NATO ay uga tanaasulaan.